dhageystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka kusoo dhawaada warka duurnimo ee calansida media fadlan hadaan ugu cusubtaa subscribe sarka mobilka furu daa wararkii ugu dambeeyay waa duurnimo axad ah qodobba xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah dowladda maraykanka oo baaritaan ku bilowday hantida iyo musuqa madaxweynaha waqtigiis dhamaada farmaajo dowladda maraykanka ayaa baaritaan ku bilowday dhaqaalaha shaqsiga ahi ee madaxweynaha waqtigii ka dhamaaday ee maxamed cabdillaahi farmaajo sida ay daaha ka rogtay warbaahinta new york times oo soo xigatay saddex mas-uul reer galbeed ahi oo magacyadooda ka gaabsaday sida ku xusan warbixintii baaritaanka wuxuu sabab u ahaa in sanadkii 2019 uu farmaajo dib isaga celiyey baasaboorkii iyo dhalashadii dalkaasi maraykanka hay-adda adeega dakhliga gudaha heer federaal ee maraykanka oo baaritaan bilowday ayaa warbixinta lagu caddeen in ay soo afjartay ama in ay waddo xafiiska master farmaajo kama jawaabin su'aalaha ku saabsan baaritaanka IRS ayay majalada ku dartay warbixinta ay qortay khiyaanada ayaa soo ifbaxaysa iyadoo soomaaliya ay wajahayso qalalaaso doorasho isla markaasina maamulka waqtiga ka dhammaaday ee maraykanka uu wajahayo hanjabaadyo ku saabsan cunuqabateyn haddii doorasho qaban waayaan master maxamed wuxuu tagay maraykanka sanadkii 1985 isagoo ah diblomaasi yar oo ka tirsan safaaradda soomaaliya maadaama dalka uu colaadda galay wuxuuna go'aansaday in halkaas uu sii joogo warar ayaa sheegaya in marka hore uu magangelyo siyaasadeed ka dalbaday kanada halkaasoo ay ku noolaayeen hooyadiis iyo walaalihiis markii dambane uu qaatay baasaboorka waddankaasi hase ahaatee horraantii 1990-meeyadii maxamed oo xilligaasi aqal galay ama guursaday wuxuu dib ugu noqday maraykanka halkaas oo ugu dambayntii qoyskiisa degeen si gaar ah grand island oo kaabiga ku haysa buffalo taariikhda ayuu ka bartay jaamacadda buffalo kadib muwaadin maraykan ahi ayuu noqday wuxuu jamhuuriga musharax ugu noqday doorashooyinkii gobollada sannadii 2002 wuxuu shaqo ka helay waaxda gaadiidka ee gobolka new york taliska farmaajo iyo maraykanka ayaa haatan madaxa iskula jira waxaana washington ay ku cadaadinaysaa in uu dalka geliyo doorasho deg dega islamarkaasina uu meesha ka saaro qorshaha mucaaradka ku eedeenayo ee ah kursiga inuu isku dhejinayo maraykanka oo ka mid ah deeqbixiyayaasha ugu waaweyn soomaaliya ayaa dalka ka soo kabanaya colaad wuxuu ka caawiyaa la dagaalanka kooxaha argagixisada al-shabaab iyo daacish xoojinta nidaamka federaalka mashaariicda horumarinta kobcinta nidaamka dowladnimada iyo soo celinta xasiloonida dalka sidoo kale tababarada ciidamada kumaandooska ee qaranka soomaaliyeed si kastaba ha ahaatee farmaajo baaritaan xooggan ayaa ku socday isla markaasina hantidiisa ayaa taanataana loo daba joogaa la raadinayaa haddii mar lagu helana waxaa qasab noqonayso in cunaqabateyn iyo maxkamad la soo taago maala ashraf almursaliin sayidina muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin waa mahadsantihiin aada u mahadsantihiin runtii waxaan rabaa inaan meeshaan aan ugu tahniyeyd shacabka soomaaliyeed dadweynaha soomaaliyeed meel bay joogaan in maanta golaha shacabka iyo madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaadayba ay u soo laabteen wixii aan ugu yeerayna weligeen wixii aan lahayn waddankaani qardajeex waaye jid saxa ma ahan laba sano lagu daro iyo extension waxa aan dhahaynay inay u soo laabteen aada ugu faraxsannahay waa soo dhaweyheynaa madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo waqtigiisa dhammaadeenne runtii warka uu yidhi oo dhan wuxuu ahaa war fiican waa soo dhaweyheynaa boqolkiiba boqol in waddankaani aan qax la gelinin inaan dadkaa dhibaato loo horseedin in waddankaani xasiloonnidiisa iyo magaalada muqdisho bilicdeeda iyo deganaashaheeda aan ka wada shaqaynana waan rajaynaynaa biidnillaahi tacaala dhibaatada waxa magaalada muqdisho u keenay wuxuu ahaa laba sano oo aan sharciga meelay kaga taala jirin oo la damcay in la saaro maamulkii hadday ahaato golo shacab iyo baarlamaan iyo hadday ahaato executive-kiiba taas ayaa ma aragtay ay diideen ciidamada qalabka sida meel walbay joogaan kuwii diiday oo ka dhiidhiyay laba sano in lagu daro iyo kuwa amarkii dowladdi markaas qaatay oo ilaalinayay meelihii maaratay muhiim ku ahaa dowladdaba waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaantii waxaa ka shaqayseen magaaladaani inaysan dhibaato ka dhicin inuunan dagaal sii fogaanin in waddankaani uusan gafin waddada saxda ahayd oo uu soo qaaday labaatan sano lasoo dhaafay ayaa ka wada shaqayseen xaabo dab lagu shidanayana ma aadan ahaynina ee waxaa aheedeen tiirka ugu muhiimsanaa oo ilaaliyey dimuqraadiyadda
يدو لدن مدى هذين وإذا كما تعلنينا هذا نوعا ربنا أنا كود الشقيسين أنا أنا كشقيان سياسيين دون كشقيان إن ودن كان شرعيا وشقي وصرايو دستورك وصرايو دور شاء الله النقض ماذا حوينا وقت يصير لما هذا وأوت المامي مانتا وأكون ما هتسيهي وأكون ما هتسيهي مانتا ويحكدن بأيو حرجين أنا رئيس الوزراء رابلة يحكومة ديسا هذه دور شاء دي بودعضه هذه أي وحكها اللابان إن أيها الغلو حساب تم يدونه سياس درتي دوحارمنا إني ددجيان ويريتان كلو يرايو مامولادي ولي بوحارمنا إنت أن عيد لقارين إني مامولادي انتي مادان إيان صحيان واعي رال لها ماري مركاك الشيخ وحاقا انتي سبتي سبتمبر صحيح ذي انت أن لوغم مار مينبا وحارمنا سيد ودق سبب إن ترلسكوي مادو إنت أن عيد لقارين إن لا صحيح دور شد لو دقاقه ودن كان النبديسه لا شقيه ودن كان النبديسه يسل جيركيسه يا قروخديسه waxay ku jirtaa in doorasho la aado oo qof walba Soomaali ah hadoo xildhibaan rabo hadoo madaxweyne rabo uu sugo toogadiisa kiiso waayo waxa iman doonto in 4 sano kadib uu sugi doono waqtigiisa uu qaadan doono saas darteed waxaan rabaa mar kale iyo mar saddexaad inaan tilmaamo aniga ka murashaxano ahay ama ka xildhibaan ahay ka siyaasi ah waxaan soo dhaweeyna إن لا نقضوا هشيسكي وضر أقول كها سيد أقول بقص نقصي بدنا دور شيء دعضو هديم مدح وينها ما أنتوا قرتنا وقوم هاد علينا برلمان قالها شعبك أو الشلي جدك قرط جاح السوبيانه إنه ما أنت أو كسر نقضنا وقوم هاد علينا وأنا ما هسنتي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته فضلا دب أدور كيني هري على سيد الميديا حب علوس مدح ذا قال مدري هير شبيلة أو بوقشة كنت جاي هوي قشيق شريف شيد أحمد إسلام مركاسين كوضع حضلي سيدي عيد مدى مقالد مقدش اللوغو قادي لها ميلاها بدن هايستا دينا عكلا فقي أو نكت ديقا ودري مدح وينا وقت يسد مادة فرماجو مدح ذا دولة قبالي دي ذا قال مدري هير شبيلة أي بوقشة كنت جاي هوي قو مقالد مقدش كنت جاي هاي مدح ويني هوري أدل كشيق شريف شيخ أحمد مدحويني هوري سوماليا ايا سو دوويي مدحدا مامول غوبليديدا غالمودغ هيرشبيله اي بوقشدا اوغو تاغاي وخانا لبدا دينا دحمراي كولن اسحق وريسي اهي سيدا ان وررك كو هيلينا شيخ شريف شيخ احمدي مدحدا غالمودغ هيرشبيله ايا كا ودا حدلي سيدي لوغا شقين لها دجينتا حيسدا كا تاغان مغالدا موقديشا لوغنا شقين لها ان عيدمدا داباعسن مشرحين تا مغالدا لوغا ساري لها سي مغالدا او نوقتو ميل نبدون كولن كا دحمراي غودوميها غولها ميدوغا مشرحين تا معارض كا مدحدا مامول غوبليديدا waxaan dawladda federaalka ayaa sidoo kale looga hadlay sidii looga shaqeyn lahaa qabsoomidda doorasho u dhacda si xor ah oo xalaal ah maadaama iminka lagu wareejiyay ra'iisul wasaare Roble si kastaba ha ahaatee lama oga sida uu u wajahi doono ama siyaasadda uu adeegsan doono ra'iisul wasaare Roble dhinaca kale xilibaan faqi wiilasha afar degmo ayaa soo celiyay awoodii xafiiska ra'iisul wasaaraha xilibaan Axmed Macallin Faqi oo ka falciliyay go'aankii uu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isaga wareejiyay maamulka doorashooyinka dalka iyo amniga guud ee dalka xilibaan Faqi ayaa yiri odaga Farmaajo bil ka hor markii teendada afisyoone la fadhiyay qodobadii uu diiday ayuu maanta ogolaaday kadib markii uu tijaabiyay in aan dalkaani xoog iyo qori caaradiis lagu qabsan karin shirkii dhusamareeb afar wixii uu ka diiday laba toddobaad kadib ayuu baydhabo ku ogolaaday wuxuu iska jecel yahay wax aan soconaynin in uu isaga dhago kadibna si fudud uga fuqo kuna darsado liiska tanaasulka wiilasha xaafadaha kaaraan yaaqshida hodan iyo howlwadaag ayaa aaminsan in ay mar hore u codeeyeen in heshiiskii 17 Sebtembar loo noqdo wixii golaha shacabka ku aragnay waxay ahaayeen odaga maryaha lagu celiyo khudbadii Farmaajo waxa kaliya ee laga qaadan karo waa inuu ra'iisul wasaare Roble ku wareejiyay mas'uuliyadda doorashada iyo amniga dalka waxaan rajaynayaa in Mr. Roble uu waajibkiisa si dhexdhexaad iyo daahfurnaan u gudto dalkana uu horseedo in ay ka dhacdo doorasho la isla wada ogol yahay Farmaajo oo musharax ah iyo musharaxiinta kalena uu u dhaxeeyo isku sina ula macaamilo ayuu yiri xilibaan Faqi awoodda xafiiska Roble waxaa soo celiyay afarta degmo iyo midowga musharaxiinta intoodii dabka gashay waxa uu ku soo gabagabeeyay xilibaan wasiir Faqi oday Farmaajo nasiino wacan ayaan u rajaynayaa calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel keenna haddii aad magu cusub tahay maasanid.